شرفت بدن اصويا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي إذا خالي إيه عوا أنت اللي جراها الله أنت اللي جراها خلاص ويا عبلا حوالا لسك كفت ما بريها والسوائي حالها يا مش ممتاز حبيبتي ممتاز ويلكم عندي بولو صدو برنامجك برنامجك عوا كهالينو وحونا قندونا إن بري هارت waxaa soo kordhay dumarkii ragii in ay hablihi rag ajnabi ay guursadaan wiilashna sidoo kale dumar ajnabi ay guursadaan maxaa kugu kalifa gabaray adiga wiil Soomaali aad u jeedid aad u guursanaysna ajnabi wiilow adigana maxaa kugu kalifa adigoo gabar Soomaali qurux badan oo kale aad u jeedid maxaa gabar ajnabi aadan maxaa la waxa taqaanid guurso waxa taqaanid waxa yaqaan lagu dhalay ya wax la yaqaan gursu wax la yaqaan ha wax la yaqaan gursu wax la yaqaan halu dhale adigoo Soomaali aad tahay Soomaali iska dhan aad tahay way aad gursaneysaa din ajnabi ah aad u badinaysaa ajnabi ma wiilasha Soomaali gabdhahani wiilasha aniga is badino way aad gursaneysaa raamiska saal kaaga rag iyo dumar ka micnaha dad waxaa jira dumar ah iyo rag hadduu soo qabtay marka xoga cabo hadda anaga qadka xogana yar xumaaday soo roodi kara ligelinayna asxaabtu kulli ma soo yaadaan hee intee la kala jira qaaliga adamantii noo toonay salaam aw duu ka halleeno wadubti samplayo qofkan soo qabna soo yaa soo qabnaa kan ka tagay kooxda filayo yaa kala soo qabtaa loo jeedaa qaar kan ka wala dad
أيان حبيبتي عادي وأشاكا دوي فرونت حبيبتي محالة أفكر ما نغش الرتانة سوى نشاكا سنين هاي على صوية عاو أرجي ما شاء الله ما شاء الله ليلو بابو في غصة هشانا بولس ليلو متقلد يا ليلو ها قول حاجة دي كده ها أبلكم في بارتي قلت حاول حتى عملين كدو هذيك الدورة رايح حبيبتي عاي ما هن عاي وحسيتي أنا وما أنت السنة أنا بطلقي عارف الولد عاي الله عن أنت يا حمودي حكولة عزيز كان حكولة حلول لفت الرولة مسكيتها فيها والله يا لوب بس كي سواخو إلي ده ما احنا مش سواخونا عاو ما احنا خلقا وكي يا بان هذا الزاق أولا كوها سواخ سواخ وانا يعمل هي ويس كداش ما ماها الزاق أولا سواخ وانا يعمل هي ويس كداش إيه ولا بشي إيه بشي أيوب حاجي واسو دو أيوة ما سنة Hello. Yeah, kalau pun. قف ماشان قنعية بيقول لي قوت قوت أبو ماشي قوت قوت لو قمر الريال تيجي على هذا يا أمريها وحصل بتن تمر كان سومالي ده إن أي حبلها إن سومالي ده هاي يجوا كروح بدل أي جورسنا رك أجنبية نسنا رك يعني أي جورسنا يعني تمر أجنبية ما حا إني كوك اللي في إني كسومالي ما تسي بدي سان مر كأجنبي جورسنا إنسان تاسان كذا لما قوت قوت مش روما يبو كام هاي أنيك عفوا خالد عفوا شهد عفوا شهد حتى العلامة ما يستعمل صبر التلفون انت هتلفون ولا لك قوي يا صوت سخي وحا من مدى وصاقه بيك وصخ مو انا بس وصخ ونضيقه ايه وعليكم السلام حمدا
والحمدان فيرنينا. الله السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. si aan ku aragno in u jigaago fasiix qorno suuqad waa barnaamij kaaniti waa waxay ka dhisan waa Soomaali ee Soomaal baan ka leena ma ahan wax kale to in adiga Soomaali ah qof ajnabi aad guursato maxaa ku kala fikir ragayna Soomaalida iyo dumarkayna Soomaalida walaahi qof walba duqaysu fantaa qaar way jecel yihiin inay ajnabi guursato qaar waa inay Soomaalida isdhex guursadaan marka wax dhim markayna san aaminsana inay inay ajnabi la guursato fantaa qof walba duqaysu Soomaa marka aad ma xaqaan sidda saxro ma sadhaari baa muhiim adiga raayigaaga dum xuy adiga ma jalaan adin aad gabar ajnabi aad kursato ma anoo gabar Soomaali u jeeda ajani maro ma fanti gabar Soomaali ay badan gabar Soomaali ay badan ma fanti خدك كحوية هاي محاولة
asxaabtida dhamaantiin waa idin soo qabanaynaa. Samir. Oh. وعليكم السلام مباي ستاي يا هذا رقم ما معني؟ أسد ده كان عادي قام حسن بس أنا مش كوسكي قلت له هدي عاد وسام كل هذا. لما استوعب إيه قد بقي؟ عبد الله احمد هذا اخلق بناء ادم كا يران ايوان من نوى مالحن وقف جرات هولي هاي ملك والله اخلي هذه سبيري هاي انك سوى عيرة هاي لكن فيسبوك هذه هو انك اقوم بضن هاي هذه سلوبة يا يا انت برادة ملكا ابلغ ادم ماشي الله مسوى قلت هذه قوم حسن افلغ ادم جوجيع ولله ان جيم ان اللقطة اللي فسوى كلمة هاي افلغ ادم ما نسوى قلت فانت waxa fligaada dadka loo dadka aflagaadeena dadku la yaqaanay dabac sari ma milyoniyo kuwaas la caay aan walaashina han faati ما يدك هوار محاوله يا وات اشقونا صح فارع على ما عليك كوتشر قبل ما كوتشر على هذا يعني مو فاهم انا عليك كوتشر برنامج كان كهالي داي كوشي لي أبقادر أرسل أوزي لبو والله صح ويا قنت وينان يومنا وما كشو نقف كجرات كيس وحرية هاي مركز ذلك بنات أنا أنت بضل ما نسحب ولا دينا شو أنا وابو نور أنا وابو عودة برنامج شو كنت هدي على ساعة ولا لا مريم
كبحي قرقا كحي وري سيده وري المعس اني معس بري ما هو هلا برنامج كل كذا قالوا لها هذا ما سعودي يري ياسمين وري عملها سوي هدية تي وري ماما هاي انا وري ايه قد ايه محان صحافة دو صبرت دا نوري انه خنكري طب محان ما وري انا حمك اوجي دا ايجا جاقو ما شاء الله عليكم السلام انت قاعد في اختيار وابو عليكم السلام نور يا دو سلام مالي في لوكال بالحمد الله فيرين انا بلين تاني دي سوى دو والالو السلام عليكم وري وعليكم السلام والله أربعة عشقت وأنا والله وأنا وس عندي برنامج كلا ساعة بلوس هي جذا قال محمد كسر كل اللي هدول مرتين رجع جلبي قبل سنة روح أسوى وعلف واي تاسوى نسيب كواي نكس دوق يسكت دار واي وهذه كانت وقتها كسرت مية إن أر أنا أقول سومالي أقول جد أن أدبر صدق أجنبي أنا كوكو سنجي أهين أنا سومالي أهين إن أدبر سو وات عشا مية وهذا أني ناقة جنوب قباب أني أنا بحنين أديك وقبر سومالي أقول جد وخروج بدن أو أديك وكوكو أبتسنس أو مثلا لما سومالي يسقور سد سومالي أبدين استادوكت وياك وقور سنسا إيش أقول يا والله المحاسة ما يدي ودني ودني نعبتها الحمد لله يعني ذات اليوم وحكا كهلا يوكليتو والله المفيع انه اديكو قبل ولا عشان سومالي ادي جديد ان اد غرستي تقف اجنبي هذا اني قاين معناها سنج انا اسكو جلين وحاله ما تقانا وحا تقاني غرسو وحا تقاني خلو دله حيال حيال وارياه او سومالي الى ادي حتين اجنبي غرستي ماي walaal yaalo waxa jirsida qofkani kale dadka ka hadlaya halkan waxaan qabaa yurina gajinbi ah anigu ma jiraa inaan tirin kursado waajni baa guursanahay waay simulation Soomaalida bujeeda qurxi badan style kale digisba gale yaa Paris ka kursado markaan ajnabi guursanahay xamda xabiibta daqso qabana أجنبي ما في عنا على إسكادافا والله كان عنيك أكل واي والله رجع السلام عليكم خالد وعليكم السلام ولا الله وإن كان قالني هديت ما دام عندك قد أحضي ماشي مع الوهية ما يعادي وقت والله نوت يبش بش يبرواقه يا حبيبتي دو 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 هاي اوكي برنامج كوسي بدا قال هدي اين حلايا لا سعودي ان وبرنامج كان حلايا هلايا دمر كانوا سوماليدا يا رجنا سوماليدا waxay u bateen in ay guursan ajnabi mad ma ku taageersan tahay in aad macnaha ajnabi la guursado iyo ka soo horjeeda maya aniga waa ka soo horjeeda maxay eelay dadka kale oo badankood macnaha waxay guursadaan qofba qofku yuu macnaha guursada saxa walaal ha waa kugu raacsanahay adigana maadaama barnaamijkan soo jeedisay waxaa ku dhahayaa wiilasha Soomaalida iyo hablaha Soomaalida kurtigooda inay guursadaan qof Soomaali ah ما داما و إنك استو تعال كده تك خادو
dad naqaar macnaa qurux da qaata laakiin qofku waxa fiican inuu qalbiga macnaha qalbiga uu u dhiibo meel uu isagu fahmayo sababtoo ah cunuga hadhow dhalaysid wuxuu ku weydiinayaa sababta adiga iyo ninkan caddaanka isku guursateen taas beentaamahana baayo dadka aqligaas kuma jiraan waxay ku faanayaan in ay ajnabi qabaan aniga wallaahi kuma taageersan anoo wiil soomaali ujeedo ajnabi ma wada mucdeenbo dareenkeygna ma wasii lahayn ba ajnabidan haa usheeg usheeg wiilasha soomaalida iyo hablaha soomaalidaaba inay guursadaan qof soomaali walaal fursad kale aan siino kooxdan kale oo walaalaheenan sugaya adaa mudan xayaati maxamed aan soo qabanaynaa ba dumarkeena soomaaliyeed iyo raggeena soomaaliyeed riyaan waxay u barteen inay ajnabi guursadaan ma ku taageersan tahay in aad adiga ajnabi aad guursato mise ma jeclaan lahayd waxyaabaa dhaqankaaga oo maaragtay gabadha soomaaliyeed ay kula garanaysa iyagu kula garanayn kowda marka ka guursa looma guursade gabadha waxay garanaysaa dhaqankii hooyadeed tababarkii ay siisay oo dhan maragtay tababarka walaalkeed u baahan yahay de ninkeeduna u baahan yahay laakiin waxaa laga yaabaa naagtan inaysanba soo xanaanaynba walaalkeed ama maragtay midna guurku xanaano kama maarma moogta gabadaada yar markii maragtay ay guriga kuu joogto wax kasta aad u baahan tahay way garanaysaa marka anu waxaan dhihi lahaa alla isku daayo shimbirbuhiisa hala duuro dadka mia yar xumaaday ha walaaqaadka caawiya naga yar culusay marka adiga waxaa leeyahay qof waliba dooqiisuu leeyahay miya aad iyo aad aad iyo aad anoo gabar maaragtay soomaaliyeed oo garanaysa waxa laalay waxaan rabo oo dhan haddaan helayo caddaan maxaan ka dooni sax waa maasanta walaal walaalaha kala fursiinana yaala soo qabanaa yaala soo qabanaa bal hooyadaana soo qabanaynaa soo dhawaada wakhyaartee sharafta madan waa mahadsantiin dhammaantiin احمد ابروان هنا رائس تتكاي سو خبا بلاي هنا بدنا زعما خبانا يان حنا وهيرا صبيان ابروان هنا السلام عليكم
Soo dhawo brada. Man dhawaa ma sister iyo raal di afaad ka war. Alhamdulillah waana wad walaalo. Hadii aad barnaamijka ka soo saarto balu si buu leeyahay. Wallahi walaashi barnaamijku waa la socdaa ka wadi. Adigii dadkan dhageysanayay dadkan daawanay aad iyo aad baad u salaamayaa ma garatay? Sidoo kale welcome soo dhawo walaalo. Wallahi horta waan dhawaa walaashi ma sha Allah laakiin horta ma sinna white girl iyo boy Soomaali gabar Soomaalidi weeyay gabar cadaan labada ma sinna ma garatay? Sax. Taasa beene. Laakiin dadkan ma dhan may waayo gabadhan Soomaaliyeed waxaad rabtid bay garanaysaa waxaad nafsadaada ay doonaysaa bay garanaysaa ma garatay? Sax. Laakiin qoftan cadaanka horta iska guursa maahana qofka dhaqan iyo nidaam iyo wuxuu markuu qofkan niyadaadii qalbigaaga wuxuu ku jira markuu dareemayo baa la guursadaa ma garatay? Haa walaalo taas arunay wallahi. Marka wallahi horta dhalinyar ba hadda ay waxan maqlayay kuwa dhahayay gabdhaha cadaanka oo ajnabiga aad iyo aad u fiican baan hadda ay maqlay ma garatay? Sax waan arkay. Haa marka wallahi aniga fikradeyda waxa weeye gabar Soomaaliyeed weena dhashay Soomaali waan nahay Soomaalida in la badiyo maanta muhiim ma garatay? Taasa been hee Soomaali hadana anaga inaan isbadino waa maahane ina anaga isficilno oo dhahno maxaa walaalo gabdhaha Soomaaliyeed ayagaaba laga samray waayo gabdhihii Soomaaliyeed wiilasha ayagaaba ku ciyaarayaan runta fiican walaal ma garatay? Maya deshada fara bilay muusan timin maaho qof san buu isku jiraa walaalo. Haa waa sax wallahi wallahi waa jiraan wiilal badan oo gabdhihii Soomaaliyeed ba ka cararay oo ka diday anigu indheygaan saar ma garatay? Marka gabdhaha Soomaaliyeed Allah noo daayo aniga niyadeed afar baa ku jira inaan guursado afar baa waraa inaan guursadee. Maashaallah maashaallah adoo kaleeto aad raadinayno maashaallah gabdhaha Soomaaliyeed inaad badi saa fiican oo Soomaaliya inaad is badi saa fiican maana ajnabi inaad intaan badi laa wiil Soomaaliya sadaqo ku siisanaani. Haa waxaan sadaqa loo bixiyaa moogtaa adna waa lagu duceynayaa adigana ka duceyso. Taas waay bro. Marka qofkan anaa badinaayo dhoosa walaashay macaan maashaallah. Dimmal hadii aniga lafturkayga afar baa niyadeeda ku jiray shan hadday ku noqonayso waa alcadaala. Shan ilaahay muslim ku banaynin ba afar ilaahay ku binaysa maogid afarta day buuxdo dhimmal ahaan. May saddex baan hadda hayaa iyada afar kun afar uga dhigo waaye. Marka diyaar waa diyaar maashaallah ilaahay ku barakee saddexdaada waad qaar qab alaha kaasi bro. Bal Samir kan soo qabana. Hadduu la yahay Soomaali. Taasal dalade. الحق من صوت ملك